كدي مركي عيدا مدى بوليس كا قبل كالسناغ اي سوق بتين تدباتن يا سيدة دالو او قاركو داي كوچران ماان دوريا خمريكا لو يغانو ايا قدوميا محكمة دا قبل كالسناغ جامع عاوي الادن وحا وساكا قوان كا غاري اي داي ساني خمريكا سي لغو سوق بتاي اساقونا قوان كا محكمة دو كاسو سارتاي اي داي ساناها سي قوبتي لغو بربورين اي خمريكا كا اخريي محكمة دا قبل كالسناغ وحا اي قوان كاسو سارتاي حكو كا غاري ee daysanaha lagu soo qabtay dambiyada lagu soo qabtay khamriga halkan ka muuqanaya waxa horteena ka muuqda 6 dhalo oo khamri ah oo buuxa iyo 27 dhalo oo iyaguna maran oo khamriga iyagana loo adeegsan jiray hukanka maxkamadda maxkamaddu waxay ku heshay dambiyada Ismaaciil Maxamed Cabdi dambiga ku xusan qodobka 4aad ee xeer lambar 22 isbaar 2002 ee xeerka la dagaalanka muqaadaraadka iyo qodobka 45aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108aad ee xeerka habka ciqaabta waxa ay maxkamaddu ku xukuntay dambiile Ismaaciil Maxamed Cabdi 5 sano xadhiga iyo 6 milyan oo Soomaali laan shilin oo ganaaxa hukumkan waxa la gaaray 17kii bishii 12aad 2019kii waxay kale hukumkan waxa loo cusqaday qodobka 4aad ee xeer lambar 22 isbaar 2002 iyo qodobka 54aad ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka 108aad ee xeerka habka ciqaabta hukumkan waxaa lagu dhawaaqay 17kii bishii 12aad 2019kii taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax iyo sidoo kale ku xigeenka xeer ilaaliyaha gobolka Sanaag ayaa iyaguna geestooda halkaasii ka hadlay iyagoona maxkamadda ka codsaday in la joojiyo iibka xariga maandooriyaha sidaad u jeedaan horta ogaahayba mahadle sidaad u jeedaan waxa halka la keenay mafsadada waxa loogu tagay gurigii lagu iibinay 72 dhale ee maran Allaah ka daweeyay deesuntii ku jirtay waxay gashay shacabkeen waa goobtii lagu iibinayay kuwii laga shubay ee laga isticmaalay iyo kuwii uu ku jiray lagu iibinayay labadiiba la isku soo qabtay iyo cidii ka shaqeynaysay runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa oo bogaadinayaa ciidamadii ka hawlgalay hawsha soo qabtay oo waan bariyeynayaa shaqo qaran bay guteen cid kasta oo waxa ku hawlan marka hore waa uga ducaynin ilaahay waxaan uga bariyeynay ilow hadeeyo way ka soo noqdaan waxa ay ku jirtaa mafsadada ay ku jira cidii ka hadhweyda miya runtii garsoor kale waa uga mahadcelinaynaa waliba waxaanu codsanaynaa mala mooj meelay lacagta ka keenaan maalin kasta waa la xukumaa waa soo baxaan maalin kasta waa la xukumaa waa soo baxaan maal walbana waa la wada waa la soo wada bal arinta inay dib u eegu soo sameeyaan qolada garsoorku khamriga aan iiblaan laga dhigo mafsadada cidda wada xarigooda aan la iibin baanu maxkamadaana ka codsan garsoorka ka codsanaynaa waxaan idiin sheegayaa ciidanka booliska waxaad awood u leedihiin oo awood idiin siinaya qodobka 58 ee xeerka habka ciqaabta qodobka 38 ee xeerka habka ciqaabta labada article waxay idiin ogolaanayaan inaad meel kasta oo maandooriyo lagaga shakiyo oo lagu tumo inaad awood u leedihiin inaad gashaan dabadeedna baartaan dabadeed OB-da aad ku qortaan baaritaankiinii wixii ka soo baxay confirmation association maxkamaddii xeeranta waarin dambi ood codsan kartaana ma jirto sababtu waxa weeye dhaawaca gaaray kiiska waxa weeye intii waaranka aanu u wareegayna wey maxkamadda waxaan ka codsanayaa laba arrimood mid waxa weeyaan xadhigiibka sabab kastaa ku yimaadee taa in nalaga joojiyo codsanayna cabdiraxmaan axmed ilsar star tv ceer gaabo